وهذا تيدين ويدو أفراد كاسعاد قده هده حريد دادو عدو لابا يسكمي هلي سيد قده مي إنا أدنا قاري إيه السيلة قوري إيه السيلة يا حفيش إيه السيلة هاد حقايا كاكا هوس كشو عرور تيدي يدن ليرا ديدي بعد كنو تاقنيد حقا باسليه طورشادنا إنا تسبت هوس تيد أد جلسات كو حردو والله يسكمي من دونا وحي كرد عايمي لابدن باكرد عدونا قفكو وصر ريا ايات هاي قوبالكا iyana waxaan xilibaana hadaan xilibaaladu kala dhahay koognay awoodahaaga cid kale haday kula isticmaashadeen oo sheeg dadkan ha isku kicin muddo 24 saacadood oo hadda saacadan hadlay laga bilaabo haddii ku soo deen weydo oo xurriyadoodu u cidan weydo wixii dhaca anuu shaqo kuma lihin kaadoon shacabba bilaabmi gurigaaga iyo xafiiskaaga xiliban mubaarak xeeldheero oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil waxa uu mar kale ka hadlay cabasho muddooyinkii u dambeeyay ee ka soo yeedhay shacabka magaalada Barbara kuwaas oo ka cabanaya leedhxumo soo wajahday magaaladaasi xilibanku waxa uu cabaareeyay dad shirkada leedhka magaalada Barbara siisa ay xabsiga u taxabtay kadib markii ay ka cawdeen adeegaasi ay siiso ay sheegeen inaanu adeeg haboon ahayn xilibanku waxa uu baaq u diray barasaabka gobolka Saaxil oo ugu baaqay in hadii uu soo deen waayo shacabkaasi la xirxiray 24 saacadood oo soo socda waabaabili doona mudaharaado waaweyn oo ka dhaca magaalada Barbara laga soo horjeedo shirkada leedhka ee magaalada Barbara iyo sidoo kale dadka sidaasi xaq darada ay u xidhay sida uu xilibanku hadalka u dhigay waxaan doonayaa halkan inaan wax ay kaga falceliyo xarigii lagula kacay 7 qof oo reer Barbara oo maxay muwaadiniintii cabashada kasoo gudbiyey shirkada leedhka anaguna codkooda ku hadalay ee muxuu ahaa in ka falceliyay arrinta muxuu ahaa xilliga dhaxmada ka jirta magaalada Barbara anaguna aan halka ka hadlay maanta dhawayto 7 qof ayaa ila hadda u xiran say noo soo xaqiijiyeen muxuu ahaa ila xogagaali marka waxaan u soo jeedinayaa barasaabka gobolka oo aan qofka ugu sareeya ee muxuu ahaa gobolka amnigiisa qaabisan dadku cabasho way soo gudbin karaan waxa ugu halka ugu dambeysa qabsan karaan waa cabasho wax falcelina wax dhigaadayga wax khalkhal amniga midna may samaysan la soo xaqiijiyay iyagoo meheradoodii hoos jooga qaarna hordheelo laga soo xulay qaarna wax laga soo xulay meelahan wax lagu daabaco saddex jad meesha ka mid tahay qaar waa ku Facebook ka hadlay xilibanadooda la hadlay deegaanka lahaa shaqadooda bad qabteen sidii aynu cid kale ma aflagaadiin xataa barasabka waxba kama sheegin maayirka waxba kama sheegin waxa weeye waxaanu fahmaynaa arrinta in lagu caregsanayo oo la leeyahay muxuu ahaay maadaamaad maca xilibanadini ka hadsan dhalisha sheegteen welibi kaabaan xuxuynaay wax ka qabta hadhowtayaanay kula xumaan gudoomiyey qofka ugu sarreeya ayaa tahay gobolka ee anagu aanu xilibaana haddaan xilibaanadu kala dhahay koognahay awoodahaaga cid kale hadday kula isticmaashadeen oo sheeg waxa weeye awoodda ugu sarreysa gobolka adigaa leh dadkan ha isku kicin muddo 24 saacadood oo hadda saacadan hadlay laga bilaabo hadda ku soo deen weydo oo xurriyadoodii u cidan weeyo wixii dhaca anagu shaqo kuma lihin kacdoon shacabba bilaabmi gurigaaga iyo xafiiskaaga iyo ka shirkadaba waa muxuu ahaa lagu hormudahay doonaa wixii dhacana anagu fasax bay yihiin muxuu ahaa bulshadeedu waa hadda tiideen weydo 4 saacadood gudahooda xurriyadoodu u cidan laba iskuma helay sid gudoomiyey inaad adna gaari ee siile guri ee siile iyo xafiis ee siile aad xagaaga kaga hoos gasho carruurtayadii iyo dhalinyaradeedii bacadka noo taagnayd xagaa baaslihii doorashadana inaad sabad hoosteed aada gelisaad ku xidho waa la isugu iman doonaa wixii ka dhacay meelo badan baa ka dhici doona marka waxaan leeyahay anigii kule xilibaantii golaha deegaankaaba ka hadalay waxaan rajaynayaa ilaa caawa ilaa aruurtan inay ka hadlaan xilibanada kale ee golaha wakiiladu intay la fikir kahay marka dadka lagu tacadiyayo waxaan leeyahay faraha ka qaad gudoomiye anagu ma cid bay u xidhan yihiin aday ku xidhan yihiin maxay amnigaada halka u sarreeya gobolkaada haysta mandate-kaagu aad u haysta marka hadalka aniga u badinay farriinta san diraya waa la socota maanta inay kacsanayd dhalinyarada iyaguna maxuu ahaay shijaarayd qabanayeen sababu leeyeen waxa kaloo aan maxuu ahaay u soo jeedinayaa madaxda maxuu ahaa mucaaradka xisbiyada wadaniyo cid iyagu maanay cod ka rabin dadkay codka weydiisanayaan maanay ahayn dadkan berberi
وأنا حالتي ذا لصعن ودلي ذا الشيقي واللي وحكاها اللي ما أنا رج يقونا إني واجب كود كودي ما نرجعين له هديك الهاد سعودي أنا ودين دي وقدام بين وحن أمه هاد نقيا قدوميها كبيرش كتمرته أحمد فارح على ره و ورقتك صوص هاري كل انتي بحوا هاي الكردية قيمه الأركا وهكية أرنتها أنا تلا سقيم أنا بحوا هاي وهذا اللي قد قل دونه هذه آد بومات سي هاي قان جالس النبل وقاطي سقي جودي زشبة مركا وهاي لما قانسا ودي أكرتا أنا دبر دع دع أما بحوا هاي نقلتشن سدعوا ولا سقي إلا أما الغتر كفره لعيت كسب حسين ميرك الله يستعباه لكن ولي مركل لقاها اللي على الشيء قدر ليش للشيء قال هل هيك شيء إن ولي بل لقصي عرق صدا وشعب يقول حير الله عبوريه تيان شيء جي تي حركها لوج تري واحد تاي إبراهيم شاكر سي بي تي في هرجيسا.